subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Daadeedu waa 19 sano, sidoo kale waxaan dhigtaa high school. Hadda waxaa jira walaalkay oo 17 sano jiro. Wuxuu bilaabay mandocnimo iyo inuu isla hadlo. Anigana waxaan ku yiri warahedda maxaa ka qaldan baryaan waa isbedeshay. Oo isla hadlaa bullshit. Arrimahan oo kale ayaa ku yiri igu sameeya. Oo abbo maxaa dhacay? Nayaahe wax ma kuu sheegaa? Waxaas waxaa kaama gelina soco qolka gal 30 daqiiqo kadibna soo bax. Warahedda maxaa ka qaldan waxyo mandoc ah? Nayaahe wax ma kuu sheegaa? Hay kalifin yah, soco gal qolka dhaqso. Anigan waa cabsaday, heesa iska dhegaysanaya, naf jecelhayaa mahargasha. Subaxi dambe hooyaday ay soo kicisanahay dhacaashoy kacbal. Hooy maxaa dhaca? Dhibaataa dhacday, walaalka waa xanuunsan yahay. Hooyaday markii shaqada ka imaada waxay aragtay wiilkaanoo afka xunba ka keenaa cusbitaalaa loola cararay. Haddaba dhakhtarkii wuxuu yiri wiilkaada jecelaa ku buqbuqay, xanuunka lama haayo. Oo ma sidaasa? Anigana mar walba waxaa isweydiiyaa walaalkay maalintii muxuu igu dhahay qolkaas gal. Subaxi dambe wuu xanuunsanaa, quraaca u keeno, wuxuu igu yiri nahay dhacaasho oo ku dilaya wallaah. Qolku igu imaaday, kombyuutarkayga isticmaalayay, wuxuu igu yiri nahay dhe ma cabsata adiga? War maxaa kaa qaldan wariyaa? Su'aalahaas ay weydiinaysa maxaa waay? Okay, lacalaa daarata inaad sii jeesatid. Hore fiiriya, gadaala soo fiirin. Oo yaa kuu sheega arrintaas? Wiilaa ii sheega. Waraa gadaashii wallaahi waxaan noqotay nin doqona. Maya maya abbaay, waxaas waa la ii sheegay, wuu baxay marka. Anigana shakii la yaabu igu dilay, wiilkaana dhowr sano cusbitaalka ku jiray. Anigana waxaan ku yiri warheedda maalintii maxaa ii tiranayo qolka gal? Wuu hanaaqay. Okay, waan kuu sheegaa. Maalintaas waxaan ku yiri qolka gal waxay ahayd waxaa arkay gabdho badan oo kugu ag wareeganayo. Oo, gabdhahaasna maxay ahaayeen? Markaasay ii yiraahdeen haddaa hadashid waan ku ceejinaynaa. Saas darteed aan ku yiri qolka gal xumaanna ma ahayn. Oo, haye, maxaa kale? Okay, markaa rabtay inaa qolka sii gashana, waxay dhahaayeen gabadha walaasha ayaa adi waa idin dilaynaa. Aniga markaasaa cabsaday, wayna ku soo raaceen. Ugu dambeen derbigan qarqaraacay iyo dhulka aniga igu soo jeesteen. Markaasa igu yiraahdeen dhiiggiina dhuuqeenaa. Okay, walaalkay macaan maxaa kale ku yiraahdeen? Waxay igu yiraahdeen annaka waxaan sameynaa dad badan intaa qaadno aa meelahaas ku soo aasnaa. Acoodu bilaa waxaas marunba. Ugu dambeen feeru bilaaw inuu tuurtuuro. Jirkaygana wuu dhaqaaqi waaye. Anigana yaab waxaa isiri talo maxay iga rabaan? Way igu soo dhawaadeen waryaahe. Eeyo xunka waa ku cunaynaa caawa intay geli doontaa. Xaraami xuno timo orange leh. Waa waare. Anigan dhidida iga daadanayay, carabkooda igu leefleefayaan. Ugu dambeen waa suuxay. Sidoo kale cusbitaalka markaan ku jirana waan ku riryoonaay, waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Asxaabii laga saara, waana ku mahadsantiin daawashadeen. Qisadan waxay ku dhacday eeddaday markii dhigan jirtay high school. Okay, maalintaas waxaa aadnay trip. Trip waa dalxiis yar ee ardayda aadaan. Sidoo kale waxaa jiro arday oo mar walba naga hari jiray, magaciisa waxaa la yiraahdaa Cabdi. Eeddaday magaceedana waxaa la yiraahdaa Faadumo. Ugu dambeen wiilkan lacagta ma dhiiba tribka markay carruurta aadayaan. Mar dambo imaanaa. Yab, meelo kasoo baxa kaal sheeg. Sidoo habeenaa la gaaray, ardayda dhammaanna way seexdeen. Okay, bye saaxiibey, habeen wanaagsan. Lankina waa la damiyey. Cabaar kadib waa soo kacay, waxay isoo kiciyaa garan waayey. Sidoo kale sarraa iskorsaari ahaayeen, meesha ileen waa boodine. Gadaal markaa soo fiiriyay, waxaa arkay Cabdigii oo meesha kala laada. Wariyaa maxaa kaa qaldan adii? Waa riixay. Wariyaa waa iga cabsiisa, maxaa waa xilligaa soo kacaysa mandocyo? Oo 8 saac oo habeenime. Meeshuu kala laaday, aniga naxdin wax jawaaba male, haddana waa ku celi waa riixay. Wajab iyo tacajab waxa sameeyo aad garan waayo. Ugu dambeen ardayda halhalay u soo kaceen. Oo maxaa dhacay talo caawa? Lankii markii la daaray qeylay bilaabeenba.
haddaba Cabdi wuu isdilay sababtu isku dilana waxay ahayd familka dhibka jiray eedaday meeshii ku sooxday afkana xunbay ka keentay waa arrin naxdin leh okay sheekadeena labaad maalintaas waxaan joognay xeebta oo iska baashaalaynay laba wiila ahayn iyo laba gabdhood aniga waxaa la yiraahdaa Leila saaxiibteena Fortune haddaba saaxiibtee baddaa laqday oo dabaal mi aqoon anigoo raba inaa caawiyo wiilashaa gacantay qabteenna iska dhaafaa dhimatee gabadhaana baddaa sii laqaysay sidiiyun ku dhimatay asxaabteedu waxay yiraahdeen arrintan waa qarinaynaa ee booliiska u sheegina waalidiinteennana waxaan ku niri gabadhaas ayadoo wareeganaysay dhunta waa la waayey aniga maalin walba waa soo xasuustaa wiilashaana wiilal xunxun bay ahaayeen kombyuutarka xataa waa ka baaraa saaxiibtay dhimashadeeda aad bay ii xanuujisay habeenki xitaa ma seexda oo riyada iigu imaadaa wallaahi bilaa waxaa sameeyana ma garanaayo sarirta iigu imaanee lugta iga jiide waa qiso xanuun badan oo igu dhacday layga saara asxaabay okay markaan yareen waxaan samayn jirnay in adeerkii la dheeli jiray waa riixay derbiguna ku dhacay ha maalinta wixii ka dambeysay hadalka xataa uu dhofaay si fiican uu hadli waayey dhakhtaraa la geeyey anigana layma ogro arrintaas ana inaa ka dambeeyo oo dhakhtarku waa iska imaan jiray wax iga shakiyana ma lahan laakiin markaa meesha soo maro wiilkan wuu in jiray sababtoo wuu ogyay inaa ani ka dambeeyo dilitaankii haddaba hooyadiis iyo hooyaday waxay u malayn jireen markaa meesha soo maro inuu ii xiisa wiilkan laakiin waxaa idin sheego aniga ilaa maantadan inaa dembi galo iskuma maleeyo asxaabe layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiin. Orneo, gacmahan soo dhaqanayo mindidaa sii dhaq. Dhiiggeedaana ku oole. Aniga mindida intaa soo qaaday ah mindida dhan leefe. Aa idin sheegee macaanka meesha ka dareemay weligay ma dareemin. Anigana waxaa dareemay bini'aadanka hilibkiisa ma ahna hilib kale inuusan imireynin cashada waa la ii keeni jiray laakiin ima dhadhami jiran saacadduna waxay ku beegneed 8 saac oo habeennimo la yaab bay tacajab. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life.